oo kulanti wanaagsan halkan waa dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa qayb ka ah Fahad Yasin oo markii ugu horeysay wargeysi uu bixiyay iska fageeyay eedeymo ku saabsan dilka Iran tahliil iyo sidoo kale inuu dalka ka geystay xadgudubyo waaweyn qorsha ka dhana taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha horeeta ee Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho kadib markii lagu eedeeyay in ay abaabulayaan falal ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo la sheegay inuu bilaabay qorshe la xiriira in baaritaan lagu sameeyo dambiyadii ay geysatay hay'adda nabad sugidda sanooyinka la soo dhaafay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Badoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo la tashiya oo lagu xallinayo tabashadii ay qabeen dadka ku nool gobolka Gedo qodobadaas iyo qodobada kale oo daasoon ayaynu ku faaqidi doonaa warka dunida TV oo diyaar garoba hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato ha moogaana subscribe saarta YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran Hasanid agaasimii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yasin ayaa markii ugu horeysay wareysi siiyay wiil isticmaala baraha bulshada kaas oo lagu magacaabo Mr. Geylan wariye Geylan ayaa wareysiga uu la yeeshay Fahad Yasin wuxuu iskaga fageeyay eedeymo hore loogu jeediyay oo ka mid ahayd in uu falal amni darro ciidamada Niisa ku abaabulay intuu ahaa gaasmaha iyo bartilmaameedsaday dalka aragti duwan Fahad Yasin ayaa wareysiga uu bixiyay xogohoosa oo inuu ka hadlay dadka uu wareysiga siiyay waxa ay sheegeen inuu sheegay inuusan wax lug ku lahayn qalalaad dadka ka dhacay gaar ahaan weerar siyaasiyan lagu bartilmaameedsaday wuxuuna sidoo kale iska fageeyay kiiska Iran tahliil Fahad Yasin waxa uu raacay wareysi uu bixiyay saaxiibkiisa Yasin Faray oo asna sidoo kale iska fageeyay kiiska Iran tahliil labaduba waxay ku gaabsadeen in kiiskaasi ay ka dambeysay kooxda Al Shabaab oo ay dishay Iran tahliil sidoo kale tan aysan jirin wax lug ah oo ku leeyahay Fahad Yasin agaasimii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa uu bixiyay mid la mid ah kii uu bixiyay mudan Yasin Faray oo asagana uga dambeeyay ku simanimada hay'adda nabad sugidda wareysiga labadan shakhsi oo ay kala siiyeen laba wariye oo baraha bulshada isticmaasho oo YouTube leeyahay waxay u muuqdeen inay muujinayaan aragti siyaasadeed oo ka hooseysa tii laga filanayay ayaga oo 5 sano ee la soo dhaafay ka mid ah shakhsiyaadka warbaahinta iska qariya ayaa iminka waramaya YouTube layaal doonaya in ay ka helaan aragtidooda views iyo in ay ka raadiyaan inay lacag ka sameeyaan mudane Fahad Yasin ayaa sidoo kale ta sheegay in kursigiisa dulmi lagu haystay oo maray dhamaan shuruudihii iyo sidoo kale ta aragtiyada kale ee looga baahnaa qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka qureysigan ayaa la aaminsan yahay in lagu soo aadiyo xilli caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhacayo waxaana loogu talagalay in raayi caamka shacabka Soomaaliyeed looga leexiyo caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud qureysiga waxaa la sheegay in la doonayo in si rasmi ah loo baahiyo marka ay ku beegan tahay xilliga madaxweynaha la caleemasaarayo taas oo aragtida laga leeyahay oo kaliya ay tahay dadka Soomaaliyeed looga mashquuliyo caleemasaarka madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee wareediyay muhiima ayaa sheegay in tilaabadan ay ahayd qorshe isku abaabulan oo ay ka soo wada shaqeeyeen dhinacyadii 5 sano dalka xukumayay kuwaas oo ahaa in wareysiyo ay bixiyaan labada shakhsi ee dambiyada lagu tuumayo ee hoggaamiyaha hay'adda nabad sugidda ee kala Fahad Yasin iyo Yasin Faray taas oo la doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada si ay uga mashquulaan arrimaha ku saabsan caleemasaarka madaxweynaha magaalada Muqdisho hadaba iyadoo arintaasi ay ka jirto ayaa waxa bilowday abaabul iyo kacdoon ka dhana kooxo la sheegay inay dadka marin habaabinayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta ayaa si kulul uga hor yimid lacag la sheegay in loo ururinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka qaartiis waxay muujiyeen in lacagahaasi ay yihiin sharci darro weyn iyadoo la doonayo in dowladnimada Soomaaliya magaca laga dino sidoo kale tan hoos loo dhigo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay
muhiidin darbowayna wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaan Soomaaliya wuxuuna ku jiraa siyaasiyiinta caanka ka ah gobolka Banaadir wuxuu hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin in magaalada Muqdisho dad ku nool ay caqabad ku noqdaan dawladda cusub oo aan wali la caleema saarin sidoo kale tan aan la dhisin gole wasiir iyo raysan wasaare Muhiidin Darbowayna waxa uu sheegay in shakhsiyaadka falalkaasi ku kacaya ay yihiin saaxiibadii baraha bulshada ee farmaajo isla markaasna ay ahaayeen cayaankii baraha bulshada waxa ugu yeeray xasharaad mar lama ma aqbali doono in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudaheeda laga aflagaadeeyo madaxweynaha cusub asagoo aan la dhowrin waxqabadkiisa iyo asagoo aan la tijaabin isla markaasna la doonayo in magaca iyo sumcadda laga dilo waxaanu bilaabi doonaa abaabulka doodbax ka dhana kooxdii dawladdii qoreeyta ee farmaajo kuwaas oo wali ku hawla qalqalgelinta iyo xasilooni darada dawladnimada Soomaaliya waxaanu u sheegi doonaa inaynu diyaar u nahay inaynu iska qabanno kuwa doonaya in dawladnimada Soomaaliya ay ka dhigaan wax kooxi ku adeegato waxaanu wacad ku maray inay bilaabi doonaan doodbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan madaxweynaha sidoo kale tana ay ugu hortagayaan shakhsiyaadka doonaya inay caqabad ku noqdaan arrimaha la xiriira isbeddelka dalka ka dhacay Muhiidin Darbowayna ayaa lagu xusuustaa inuu door muhiim ah ku qaatay sidii mucaaradda lahaa madaxweyne farmaajo sanooyinkii la soo dhaafay isagoo si adag uga hor yimid falalkii ku raacnaa ee dawladdii hore iminka waxa uu wacad ku maray inay ka hortagi doonaan kooxda loo yaqaan cayaanka baraha bulshada ee ay dadka qaarkood ugu yeeraan CBB kuwaas oo la sheegay in ay bilaabayaan qorshayaal dheer oo ku saabsan sidii dawladda cusub loo marin habaabi lahaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu soo waramaya inuu bilaabay qorshayaal la xiriira sidii dib u baaritaan loogu sameyn lahaa dambiyadii ay geysatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sanadihii la soo dhaafay wararka iyo macluumaadyada ayaa waxa ay sheegayaan inay socdaan diyaar garow xoogan oo ku saabsan sidii baaritaano loogu sameyn lahaa dambiyadii hay'adda ka dhacay sanooyinka la soo dhaafay Mahad Maxamed Salaad agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa la sheegay inuu wareysiyo la yeeshay xubno ka tirsan hoggaanka saraakiisha ee ciidamada NISA kuwaas oo ka dhageystay warbixinno ku saabsan dambiyada dhacay cidda ka dambeysay iyo sida ay wax u jiraan waxaana la sheegay inay jiraan koox gaar ah oo aasaasay si ay arrintan baaritaan iyo xog ururin ugu sameeyaan kadibna loo bilaabo baaritaan rasmi ah oo ku saabsan falalkii dalka ka dhacay sanooyinkii la soo dhaafay NISA waxay ku eedeysan tahay inay ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil iyo sidoo kale inay ka dambeysay qorshayaal la xiriira beegsi lagu sameeyay siyaasiyiin badan oo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dilkii iyo qaarajintii loo geystay Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaanada doodaysay Ikraan Tahliil agaasimaha cusub ayaa looga fadhiyaa in baaritaan cad uu ka keeno arrinta ku saabsan kiisaska dalka ka dhacay maadaama hay'adda iminka asaga lagu wareejiyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Badoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoona bilaabay kulamo la xiriirta in uu xaliyo tabashada ay qabaan dadka ku nool gobolka Gedo Axmed Badoobe oo Muqdisho soo gaaray ayaa la sheegay inuu isku dayay in xal waara laga gaaro tabashada ay qabaan dadka ku nool gobolka Gedo kuwaas oo si weyn u dhalilsan qorshayaasha Axmed Badoobe iyo xukunkiisa warka ka daawanaysan dunida TV waagaynta sidaas iyo nabadgelyo